wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliland ayaa booqasho kormeer ah ku sameeyay isbitaalka guud ee ku yaala magaalada Laascaanood isagoo halkaas warbixino kaga dhageystay howlwadeennada caafimaadka ee halkaas ku sugan wariyeena inooga soo waramay magaalada Laascaanood ayaa warbixinta warkan inoo soo diray Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Suleyman Ciise Axmed Xagle toosiye ayaa kormeer shaqo ku kala bixiyay qaybaha kala duwan ee isbitaalka magaalada Laascaanood kaas oo dhismayaal cusub laga hirgeliyay waxaana booqday goobaha bukaanka gurmadka degdega ah iyo caruur ku xanuunsan isbitaalka oo ku waxyeeloobay xanuunadii shuban biyoodka waxaana sheegay inay gurmad u fidin doonaan bukaanka xaaladoodu adag tahay Wasiirka ayaa mid mid u tagay qaybaha kala duwan ee isbitaalka iyo sida ay u socoto shaqada isbitaalku waxa isagu halkaas ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool iyo sidoo kale Dr. Bile Xaji Maxamuud oo ka mid ah dhakhaatiirta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool Hargeysa ka yimid inuu arko halka isbitaalka Laascaanood maray aad iyo aad baan ku soo weyna insha Allah waxaan filaynaa inuu isbitaal weyn central riishka waliba waa hagan bariga oo dhan inuu ugu fiicnaado marka aad madaxweynaha iyo dowladda iyo adigaba iyo wixii ka hawlgalayba iyo wasaaradda caafimaadka oo dhan aad iyo aad baan u tahniyeynaa sharaf aad u leedahay ku soo dhow wasiir waxaa wasaaradda caafimaadka gobolka Sool gaar ahaan cusaaga dhexe Laascaanood nagu soo booqday wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Dr. Suleyman Ciise oo kormeerayay dhiska iyo shaqada qaab socodka iyo bal sida dhismaha isbeddelka ku dhacay wasaaradda iyo cusbitaalka guud ahaanba aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa wasiir ku soo dhawow waa waxqabadkii ay dawladdu muujisay ee aad hormuudka ka ahayd insha Allah waxaan rajaynaynaa xoogaaga yare dhimanada waa dhamaaday isku gabagabo gacanta lagu hayaa insha Allah waxaan daanunahay mas'uuliyadda caafimaadka ee heer gobol iyo heer degmo ku dhan oo kugu soo dhoweynay cusbitaalka dhexe Laascaanood gaar ahaan xaruntii gobolka oo hadda aan dhex taaganahay intan dhiman waa gabagabo cusbitaalku insha Allah waxaan rajaynaynaa dawladda wasiirka madaxweynaha dhamaan inaad noo dhameyn doontaan inta ka dhiman insha Allah waa dhamaad waa gabagabo waa Ilaahay mahadi waa Ilaahay mahadi maanta cusbitaalka Laascaanood oo isbeddel weyn ku dhacay oo maanta aan u maleynayno inuu aanu nahay qoladaha ugu horeeya ee gobolada cusbitaalka Soomaaliland kugu horeeyay inaanu nahay baan rajaynaynaa waana nahay waana dhiska noo dhacay iyo wanaaga ee ay xukuumadu qabatay oo wasiirku wasaaradda caafimaadka hormuud u ahaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ugu dambeyntii waxaa halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Suleyman Ciise Axmed Kaar Xagle toosiye isagoona u mahadceliyay maamulka isbitaalka iyo mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool waa farxad weyn maanta noo ah in aan soo kormeeray dhismihii ka socday cusbitaalka Laascaanood oo ahaa dhismo mashruuc aad u weyn waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay in dhismihii gabagaba yahay oo uu dhamaad yahay waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay in cusbitaalka Laascaanood hadda uu yahay cusbitaalada ugu waaweyn dalka marka laga eego xagga dhismaha waxaa cusbitaalka Ingiriisku ka tagay 7 dhismo waxaan ku kordhinay 17 dhismo iyo 7 hore oo dib loo dumiyo dib loo dhisay waa 24 dhismo uu yiriyaa cusbitaal inta ka kooban oo dalkan ku yaala dhamaanteenba aad baan ugu faraxsanahay cusbitaal aad u weyn oo regional ah buu noqonayaa haddii la ka dhigo qalabkii dawadii way soo socotaa waxaan aad ugu faraxsanahay in uu haddii la ka dhigo madaxweynuhu xarigii nooga jari doono inta aanu xilka wareejin waa waxqabadkii xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo wax lagu xasuusan doono waxaan u hambalyeynayaa shaqaalaha wasaaradda caafimaadka halkan jooga oo aad ugu faraxsan dhismahan quruxda badan ee dhacay Ilaahay idinkii wuxuu noqon doonaa cusbitaal weyn oo loo aayo wuxuu noqon doonaa mid dadka anfaca reer Laascaanood iyo reer Sool dhammaantood waxaan kula dardaarmayaa inay ilaashadaan cusbitaalka haddii la ka dhigo kana faa'iideystaan dhakhaatiir baa la keeni doonaa dhakhaatiirta imika joogtaa shaqo wacan bay haysaa waanan u mahad celinayaa runtii kuwa kalena waan kusoo kordhin doonaa shaqaalaha wasaaradda caafimaadka waxaan ka codsanayaa in ay intii isdiiwaan gelisay qaadato kaarka oo aad codaysaan oo codaysaan horumarka haddaad rabtaan in hawsha halka kasii socoto
حمسة عبد الرحمن أحمد حمسة درويش تلفيشي كعالمي كالصن لاس عنود.